xildhibaan maxamed abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee somalilan ayaa si adag waxa uga hadlay weerar dhowaan loo geystay saxafiyiinka howlgala magaalada hargeysa. xildhibaan maxamed abiib oo uu dhinac taagan yihiin qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxa uu xukuumadda iyo laamaha amniga ugu baaqay in sharciga la hor keeno ciddii geysatay gacan ka hadalkaasi loo geystay saxafiyiinta cabdisalaan jermani iyo cali mahdi jibriil xasan oo iyagoo magaalada hargeysa ku sugan dhaawacyo kala duwan la soo gaadhsiiyey. ha u warkina haddii cabdisalaan iyo cali mahdi la weeraray in labadoodu keliya la weeraray, warbaahintaa la weeraray, sharcigaa la weeraray, nabadgelyadaa la weeraray, kalsoonida 30 sano Soomaaliland ku huruday ayaa la weeraray. waxaynu kaga duwanahay xamar iyo magaalo kasta kaga duwanahay. waa inaad nabadgelyo waddada ku marto, waa inaad nabadgelyo ku saaxato, waa inaad nabadgelyo ku soo toosato. waana waxaan ka yibinaynaa adduunyada weyn. madaxweynaha jamhuuriyaddeennu Capital Hill wuxuu la tegay laba shay, midi nabadgelyadaheed, midina waxay xorriyatulqowlkeed. kuwa beeneynaya madaxweynaha ku badi furaya beenaalyaal baan lahay, kuma badi furi kartaan madaxweynaha. doodda uu aqoonsiga waddankan uu ku doonayo Maraykan la tegayna ma jabin kartaan. waa iska kii qabanaynaa baan lahay. oran mayna inagu dee madaxweynuhu waa loogyahay, ma oranayno madaxweynaha waa dee isma oranayna, dee waa diintaa ka weyn. laakiin waa substationis ay samaysteen yar kooxaan la garanay, iyagaa bannaan kusoo bixi doona. iyagaa bannaanka usoo bixi doona idinka. markaa waar isku duubnaada, isku duubnaado waxa weeyaan wixii idinku dulmiyey iska qabta. dee falyuqayir qofka xumaan arkaabu rasuulka calayhi salaam yidhi gacantiisa idinku gacantii baad qaybta gacantaad soo gelaysaanba kamarad baa sitaa. dee faman lam yastadic fabilisaani faman lam yastadic fabiqalbi hada waa halka ugu daciifsan iibaanka daalka iyadu waajibkaasi dema baabaayaba. intaa markaa ka yimaado waxaan leeyahay hay-adaha ammaanku ha iska beri yeeleen dadka afka duuban ee soo baxay 3 bilood 4 bilood 5 bilood ee u dambeeyey ku soo badanaya dalka ee kiisaska kala duwan la geystay. waa halkay ka bilaabanto dowlad burburku, waa halkay ka bilaabanto maxaa la yidhaa qaranjabku, waa halkay ka bilaabanto nabadgelyo darradu weeye. ninka yaraysanaya arrin yar maaha, waayo waa inanka maxaa la yidhahdaa cabdiraxmaan yare oo inta caawa isagoo halkaa ka tallaabaya inta la cuno laagta la dhigo, halkaan bay ka bilaabataa fitnadu, meel kale kama bilaabato. dalkeennu miyaan doonaynaa inuu noqdo meel qofka hebelmee mooyi la yidhaa? miyaan doonaynaa? ma doonayno. qofna danu maaha. dastuurkeennu inuu ku wada shaqaynaynaa, sharcigeennu inuu ku wada shaqaynaynaa, ilaahay roobka inuu noo soo dhaweeyo waxa keenaya inaynu dulmiga hor istaagnaa keenaya. maxamed cabdiraxmaan, Kalsoon TV, Hargeysa. dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.